bismillahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu kusoo dhawaada janaalkeena fadlan subscribe noo saar haddii aa ku cusub tahay laag dhasiin sheergaray wararkii ugu dambeeyay ee sportska Lionel Messi oo xalay mar kale saaxada kubadda cagta istusay wacdareeyay goolal dhaliyay goolna caabiyay sidoo kale meeqa gool ayuu dhaliyay 8 kulan la soo dhaafay Lionel Messi caabintiisii goolashiisa oo xad ka bixin sidoo kale xulka qaranka Faransiiska gabdhahooda oo reer loo reebay yaa soo baxay wareega semifinalka hablaha Euro 2020 sidoo kale Nico Williams iyo Rashford oo barbardhig lagu sameeyay sidoo kale Rashford oo ka soo tagay naadiga kubadda cagta Manchester United u dhaliyay 100 gool ka badan sidoo kale 400 oo kulan u saftay sidoo kale waxa kamid ah De Bruyne oo uu dambeyn la soo bandhigay nambarkii 10aadna lagu saadaalinayay la burburiyo nambarka loo dhiibay sidoo kale xidig ka tirsanaa Brighton and Hove Albion oo ku biiray naadiga kubadda cagta Roma waa kuma xidigaas sidoo kale wararkeen waxa kamid ah xanta suuqa kala iibsiga wixii soo dhaco insha Allah ka bogo laba saar subscribe like share wax kale dhaxal ku leeyahay malahan haduu ku soo gaar muuqaalka like ta dhac ku si subscribe dheh saaxiibada la wadaag mahadsanid helan please janaalka duu ku soo gaaro aragto muuqaalka like ta ka iloon waa mashruuc kaliya ani aad naga dhaxeeyo budgetkaas awada fulino dhaxalka ku leeyahan waa asiga warkii hor war soo dhaaf Lionel Messi iyo Inter Miami oo xalay mar kale wacdareeyeen maadaama ay ogeen kulankii hore in 3 gool waxba loo adkaaday hogaankii ay rajeynayeen dib ugu dhaceen sidoo kale xalay saqdi dhexe ay 5 gool ay ka kiceen Red Bull Salzburg xidig Lionel Messi oo toora ka ciyaartaas asoo 2 gool dhaliyay gool kamid ah goolashaas ay ahaayeen gool ajaa'ib leh waxa ka sii daran ninkaas gool ma ka fiirsid waxa arkay goosh iyo caabinta yaa badan inaad isbarbar dhigtid caabin wuxuu sameeyay in dhaqabada ninkaana daawanin ciyaartaas ka soo daawado ama ha raadiyo gooshaas uu ka caabiyay xidigii hore ee Barcelona garabka bidix ee daafaca ugu dheeli jiray ee reer Spain Jordi Alba marka Jordi Alba iska socdo waxa banoon loo dhaxmariyay 3 qof 4 qof dhaxay doona laana meeshaas adhiyeen Jordi Alba sin waa yaqaana mararka qaarna iyadoo saas banoon loo dhaxbixiyo waxa laga yaabaa inuu dib ugu soo celiyo si saaxiibkiisa oo u dhalay laakiin xal uu ku tuurtay gool macquul ahayn ayuuna ka caabiyay marka 2 gool oo dhali goolna waa ka caabiyay isla positionkii shanaad ay taagan yihiin marka waa arki doona kulamada soo socda iyo waxay leeyihiin 41 halka 48 ay leeyihiin hogaamiyaasha horyaalka marka waa arki doona sida noqoto Inter Miami isbaag ayaa leeyahay sidoo kale Lionel Messi ayaa bandhigiisii lagu saleeyay 8 kulan la soo dhaafay Leo oo ogeen in 4 kulan xiriir laba uu dhalinay kulan laga soo afjaray kulan kasii horeeyay 4taas kulan gool uu dhaliyay hadda waxa leeyahay 8 kulan ugu dambeysay 13 gool oo dhaliyay 5 caawin waa uu sameeyay marka 8 kulan 18 gool ku lug leeyahay marka ma la soo helay misdaalnina wax la helay maan marka Lionel Messi waa ka wacdiriisa maanta asabara bulshada heesto goolkii uu dhaliyay oo goolaa inuu kala kortagana madax leeyahay lagu raxa waa laga tagaa ama shabaqada ilaasho ama adiga ku taala oo billahi tawfiiqo ku leeyahay shabaqi iyo asiin waa shaqeysanayaan sidoo kale kulan xamaasadiisa shalana aanishay inuu jiro Faransa iyo Jarmal hablahooda ayaa Euro 2020 isqabteen kulan xamaasadiisa wata xulka qaranka Faransiiska hablahooda ayaa gool ku hormaray daqiiqadii 15aad halka 13 markay mareysana Rose ay qaateenba Germany 13 daqiiqo markay mareysay red card ay qaateenba waa lagu kala tagaalsadaa bis waa meel Germany Rose ka qaadatay marka 10 xidig oo Germany ah ayaa isku dayeen inay soo bareejiyaan goolka waa in soo bareejiyaan ugu dambeyn waxa ciyaarta socotaba extra time la aaday wax dhan halkaas ay ku dhamaatay reer waxa ku soo baxay xulka qaranka Germany oo u gudbay wareega semifinalka marka Germany way reebtay iyadoo 10 ciyaartoy ku dheeleyso xulka qaranka Faransiiska reer marka Germany waxay ku aaday Spain oo habeen hore soo baxday iyadana waa arki doona kulankan xamaasadiisa wata walow Spain carcar ay tahay haddana waxa leeyahay Germany ma yareysato sidoo kale Talyaani iyo iidan Ingiriis ayaa isku dhici doona inaba caadi maan finalkan waa ogeen kulanka muuqaaladeen hore nagu soo sheegay in 7 July oo dhici doona nasiib wacan sidoo kale wararka ayaa ilaa haatan daba joogo ku biiristii Rashford
naadiga kubadda cagta Barcelona. Rashford waxaa leeyahay ma soo bandhigi doonaa xil ciyaareedkiisii ugu fiicnaa oo Manchester ku qaatay oo ku lug lahaa 39 gool 30 gool oo dhalin ah iyo 9 caawin seasonkii oo sameynay oo kale ma soo bandhigi karaa. Mar labadooda lisbarbar dhigay Williams xidigii ku raad joogtay in badan ku feelgaroobeen helitaankooda ayaa la barbar dhigay waxaa la seasonadii ugu fiicnaa. Marka wax isku dhow ma ahan 8 gool oo dhaliyay seasonkiisii ugu fiicnaa Nico Williams halka Rashfordna 30 gool dhaliyay wax isku dhigma maan. Marka waxaa leeyahay oo ka fiicnaa doona Nico Williams waa arki doonaa la qabsi Spain haday dhibto. Sidoo kale Marcus Rashford ayaa lagu soo waramayaa kasoo tagistiisii Manchester United inay wax ka bedeli karto noloshiisa. Maxaa yeelay Rashford waa ogeen in da'yar u soo baxay oo ahaa naadiga kubadda cagta Manchester United muddana kusoo dheelay garoonka maslaxriyada yaraantiisii ilaa iyo weynanka. Marka hadda waxaa leeyahay ugu dambeyn oo uu ka tagay 426 kulan oo u dheelay 138 gool oo dhaliyay 60 caawin oo sameeyay. hadda waa xidig ka tirsan naadiga kubadda cagta Barcelona. Marka Rashford wilaayadaada aragno haddii Manchester cilad ahayd iyo ina ahaydba hadda Hans Flick la weydiinaa. Marka Hans Flick ninkan warka keen. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah xidiga Kevin De Bruyne oo dhawaangalka ah oo ku soo biiray Napoli ayaa lagu dhawaaq nambarka xiran doona waan la soo bandhigay. Waxaa lagu saadaalinaya nambarkii Maradona tan iyo 2000 aan la xirnin in loo xiri doono laakiin waxaas ma dhicin. waxaa loo geliyay nambarka 11aad. marka waxaa leeyahay nambarkaas retire waaye Maradona ku baxay adigana nambarkan 11aad ku xamaalo nasiib waxana leeyahay. sidoo kale Ferguson xidigii hore naadiga kubadda cagta Brighton and Hove Albion ayaa ku biiray naadiga kubadda cagta Roma. heshiiskaas waa dhan waa lagu kala baxay wax walba oo ku saabsan xidigaas waa la dhameeyay. marka waxaa leeyahay Ferguson wuxuu ku biiray naadiga kubadda cagta Roma. sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Eketia naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa qarka u saaran helida Eketia maadaama ay ku cuslaatay xidiga Alexander Isak ee Newcastle joogo way ku adkaataa leeyahay. haddana waxaa leeyahay lacag 69 ilaa 94 milyan lacag ku dhawaad ah inuu ku bixi doono heshiiskaas. Liverpool marka waxay rabtaa inay dardargeliso wax walba ay sameeyso 90 milyan sida loo gaari lahaa waa adagtaa laakiin waxaa leeyahay Liverpool ka badan ay awoodaa maadaama 120 milyan ba Isak ay ka gudbisay inaba caadi maan. marka warka war sahlan maan marka waa arki doonaa inay xilliga imaan doono Liverpool ama Newcastle oo ku biiri doono. sidoo kale muuqaalkan waxa ku soo gabagabay doonaa maanta oo kale 2018 Vinicius Junior Jr xidig reer Brazil ayaa ku soo biiray naadiga kubadda cagta Real Madrid oo haddaba ka tirsan yahay. marka taageerayaasha naadiga kubadda cagta Real Madrid wax weyn ayaa u ahayd maadaama garab aad ugu baahnayeen. marka waxaa leeyahay boos muhiim ay u arkayeen ilaa haatan waa u yahayba Fini wax qabadkiisa lama dhaliilsan karo xidig aad iyo aad tayis u fiicantaa waaye tan iyo markaasna 7 sano ka hor maanta kale ay ahayd. marka waxaa leeyahay 14 koob ay u qaaday naadiga asagoo wax walba u sameeyay ku soo biristiisa. markana waa ka uu caga dhigto wuxuu la shaqeynayaa hadda Xavi Alonso korna Ancelotti. sidaas iyo amaana Allah muuqaaladeena ka xiga ayaa ku kulmi doona. subscribe like share insha Allah dhaxalka kaliya anigu leeyahay ku imaamada.